maalmihii la soo dhaafay waxaa magaalada muqdisho caasimadda waddanka qabsatay dhacdo dhammaan ay ka dhiidhiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo salka ku haysa si jinceeb kadib markii wiil soomaaliyeed uu doontay gabar gayaankii oo soomaaliyeed oo isla gartay inay dhistaan guri muslim ah. Rabitaanka labada gayaan waxaa ka biyadiiday ehelada qaar ee gabadha, laakiin lamaanaha waa ay ku adkaysteen inay hirgeliyaan rabitaankooda oo sal u ah jacayl. Way isguursadeen, waxaase arrinkaa ka dhashay geeri kadib iyadoo laga duulaya arrinkan ayay weerar qaadeen ehelada gabadha, weerarkaasna waxaa ka dhashay geerida. Allah u naxariistay adeerka wiilka gabardoonka ahaa marxuun Axmed Saalax Dowle. Qaar ka mid ah culimada soomaaliyeed ayaa codadkooda ku biiriya arrinkani, waxayna sheegeen inay mamnuuc ka tahay diinta Islaamka. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Soomo ayaa sharaxaad ka bixiyey in qofka muslimka ah loo dilo guur xalaal ah. Waa gifteen cadaaladda in la horgeeyo oo maxkamadda la horgeeyona waa cusanaynaa dadkii ficilkan sameeyey oo la baashiray oo dilkan iyo gubitaankan sameeyeyna waa in cadaaladda horteeda ay tagaan. Halkaas wax cadaaladdu ay wax ku helaan. Haddii cadaaladdu waa badan tahay, waa la qisaasi karaa, waa la cafi karaa, diya lagu cafi karaa, laakiin waxaa dulmi ah in qofku iyo dibigiina galo bareerad u galo meel si dowladdu ay joogtay xukumeysay maamuleysa ku galo, haddana qofkaas oo banaanka sii jooga maahin, waa inuu cadaaladda qofka u tagaa. Midna waa sheegaynaa cadaaladda umabiri haddaan la hela xataa biruu waa la hela. Ilaahay hortiisa maxkaaj waxaa la tagaa maalin qof waliba oo ilaahay asiga turjumaan u dhexeeyona jirin, waxaa la tagaa maalintaas kana aabbahayahay kana hooyaday ma jirto. Yooma yafiru lmaru, waa maalin qofka uu ka cararayo min abiihi wa ummihi, aabihii dhashay iyo hooyadii dhashay iyo walaalihiisa iyo tolkii dhamaashaal ku faanaya. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada ugu weyn ee dalka ayaa sheegay inuu ahaa tacaddi aad u weyn oo lagula kacay qoys laguna dilay xaqdaro muwaadinka Soomaaliyeed, waxaana dowladdu ugu baaqay in ay falkan si degdeg ay kaga falceliyaan. Geerin aad u naxdin badan bay ahayd iyo ficil aad u tacaddi xun, ficil aad u tacaddiya oo aad u xun arrinta ku dhacday walaalkeen Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Dowle oo runtii dad wax magarada oo mujrimiin ah iyo si aad u arxan daran intay u dileen haddana ay u gubeen ninkaas oo nin caruur badan si korsada ahaa oo shaqaysta oo muxtaram ah. Arrintaas ku dhacday horta Soomaaliya iyo muslimiinta oo dhan, gaar ahaan culimmadeennu aad baan uga gubanay. Waxaan arrintan ugu baaqaynaa kow, ummadda Soomaaliya meel kasii joogta inay dembigaas ay ka baxdo, inay dadka la yasaayo la haybsoocaayo oo munkarka oo jariimada ah oo Soomaaliya meeshii dhigta maanta meesha taala dhigay. Waxa dagaalada iyo colaadaha nagu horreeyay waa xaqdarada laga gala dadka walaalaheen oo Soomaaliya oo sharafta badan ee weligood maaragtay qarniyaal la yasaayay, guurka loo diiday, gabdhahooda quruurux badnaa in la guursado la diiday, in wiilashoodii ee gabdhaha la siiyay la diiday, sida midda hadda ku dhacdo kaleeto wiilkan yaro isagana maaragtay dhibku adeerkiis gaaray. Marka arrintan iyada ah waxa waaye waa in si qaran ah loola dagaalamaa. Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil ayaa dhankii ku tilmaamay geeri laxdin leh oo ugub ku ah dalka, waxaana dalbaday in sharciga la horgeeyo cid kastaahi oo la kulahayd falkaasi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrin aad u xanuun badan weeye, waana arrin ugub ah ummadda Soomaaliyeedna horay aan u soo marin. Dadka Soomaaliyeed waa dad mid ah, waa dad walaalo ah, waa dad isku jinsiyad ah, waa dad isku diin ah. Waa intana lagu dilayo oo caalamku ay nagu naceen oo la leeyahay dadkan waa in la dhexgalaa oo la nasaqaa, intana lagu haysto intaasi ahayd. Maahayn annagu inaanu isugu soo noqonno, haddana annagiina laga helo oo annaga laftigeenni aanu sidaas sii kala guurno. Waxaana soo jeedinayaa weliba oo intaas raacinayaa in tallaabo degdega dowladdu ka qaado arrinta noocaas oo kale, shacabkuna ay ka qaadaan arrinta noocaas ah tallaabo degdega. Waa wax foolxun oo aan loo baahnayn ummadda inay ku dhex faafto. Waxaa jira kiisas hore oo sidan ah oo caqabad ku noqotay lamaanayaal diyaar u ahaa inay ku midoobaan nolosha, mana jiraan fal muuqdo lagu soo hafjaray caadada foolxumada badan ee diinayan mamnuuca ka ah, taasi oo caado u ah ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Cusmaan, Star TV, magaalada Muqdisho.